ayaan waxay ka timid Norway fanaaniinta in qurbaha aad looga jecel yahay Somaliland aad looga jecel yahay dhulal kale Soomaalidu degtana aad ka looga jecel yahay ayaa ka mid tahay heesta aad jeceshahay inaad ciidan kala qayb qaadato ummada maxay tahay magaceed heesta waxa la yiraahdaa kabogsaday kabogsaday xanuunkii salaamaad kulli aafaad ayaynu leenahay waxa aafaaba salaamaad baynu leenahay ka bogsaday xanuunkii inta kale waa dhaash dhaash calaamatu cajiib baynu saarana ayaan ku celimaya su-aashaasi heestaasi ereyadeeda yaa leh heesta ereyadeeda waxaa leh abwaan jooga magaalada hargeysa waxaa la yidhaahdaa salibaanjiir laxankana waxaa saaray maxamed saciid b k muusigana waxaa tumay maxamed sheego bishaar dhammaantood waynu salaamanaa ciid wanaagsan baan leenahay aan idiin kala baxo hadhabdaba ayaan turamso iyo heestaasi iyo ciid wanaagsan oon idin leenahay waad igu banaysay
ديكي كبايدو بلانتي دحديننا وادي قبنيس آني داي اسبانتو اقص داي حنوك بغليو قيلو ميس وبنا نرتاد بغليو قيلو ميس وبنا نرتاد اقص داي حنوك Kubana nortade meel walba joogan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan aad u salaamayaa qoyskayga dhamaantood waalidiintay iyo asxaabteeda iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan halkan uga hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa macalinka macalimiinta waxay alle wixii muusig tooma ee Soomaaliya oo dhan aan odhan karo waa professorka muusiga Maxamed Sheego Bishaara runtii aan aad u jeclahay gacantiisa kuna hanweynaa mar walba inaan ku daydo aad baan u salaamayaa Maxamed Sheego Bishaara